بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وحولوا مربو فري هاي كهذا الكيسة ما أنت وحا هذا الكيسة ماشان ويقول فري هاي مرحوم كي شعالي قوري لدهايي وحي أن كوغ هاي لقن كيسة حال كيسة إن أن وح أن إذن كشيغو أنا هو ذا قاري كرين ننكاس وحوها نن مسلم مسلمين تكد إنسي وان قويس إيا قبيل أن كوي كين دي بسيسة يوها السقو أو ير أو أهدو أبدايا هاي لباتن جيرا يو دعوة بالله مقالة دي هوري قارس guriga maandhaliyo balaza leeyda u soo balay u soo dambeeya markaana weli ma dhisnayn yuu wuxuu istaagay jidadka inuu dadku wax u sheego kuray buu ahaa maalintaas iyo maanta inta ka dhaxlay inta cilmigiisu uu sii kordhayay dacwadiisiina way sii kordhaysay cilmigiisu uu sii kordhahayo inta kuma ekaanine makal mukarama yuu jaamicad ka galay oo ka soo akhristay haddana أنت واش وحن كوخر سيس كداي بركة هذه حقيقة هي رنت لدوني قون إن بين كل حجرين نن وحوا هدين سو تاجن هبين هي مالن با سو قون إن درسن سو استري إيمان كيس دري إسلام نبدي سو درتي لحس تجا وقبا ذي بين هدين سو إسلام كا يا هو جامسي بركة نن وحوها محوها هي fikraddii sabaabka oo aad iyo aad iyo aad ugu xeel dheera ayuu ahaa nimaan istaagin buu ahaa inta muxuu ahaayee laga yaabo tuulo ah oo ku taala gaaris waa beri iyo gabaldhac inta u dhaxaysa tuulo uusan istaagin oosan wax ka sheegin oo diinta ka wacdinin haddii ilaahay maayay waxaan u maleyn haddii jirtana waa yar tahay marka walaalayaal ninkii isaga ahaa waa tegey ilaahay lahaabaa qaatay haddii naloola tashan lahaana annagu waxaan dhihi lahaa in muddaha naloo daayo soomaalidu waxay ku maamahdaa ilaahay waa naxariistaaye muxuu ahaaye ma naxo ma naxo ninkaa isaga wuxuu ka tegey aad iyo aad dad u badan sida la ii sheegay oo muxuu ahaa soddonba ku dhow haa ayaa la ii sheegay dhaqaala hadda aan lagu ogaan ma jiree oo muxuu ahaa dadaalkiisa iyo madaxiisa unbay ku dhaqnaayeen haddii ilaahay mahay marka dadka walaalaha ee muslimiinta ahow waxaan jeclaan lahayn in muxuu ahaa arrintaas aad aad iyo aad iyo aad iyo niyad wanaagsan qalbi wanaagsan idinkoo jacaylka diinta islaamka u qaba iyo ninkii ka shaqeeyana wixii aad ku tari kartaan inaad ku tartaan haddii laga yaabo inuu dayn ka tegey oo dayn lagu leeyahay laga yaabo marka walaalayaalow waxba kuma sii xeel dheeraanayo waa nin la yaqaana waa nin aan muxuu ahaa sida xaqiiqada weligii dabamar diineed aan lagu xamanin aniga intaan ogahay aniga intaan ogahay dabamar diineed laguma xamanin marka waxaan idin ka codsanaynaa nin walooba waxaad ka geysan karto ka geyso sheekhaas ehelkiisii kaalmihiisii haddii baad nahay ama xaq deyn ha lagu kaalmeeyo ama xaq dhaqaale ha lagu kaalmeeyo warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa il raxma ha lagu dayo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waraxmat ullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin asalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliina sayidina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim sidaad u aragtaan meeshan fadhigan culummadii gaaris iyo duqowdii gaaris ay fadhido waxaa laga tacsiyoonhayaa geeridii sheekh cali guure. Sheekh cali wuxuu ahaa mujtahid, wuxuu ahaa daaci diinta islaamka faafiyo, wuxuu ahaa nabadoon dadka muslimiinta ee markii khilaaf dhexdooda uu jiro usu dumo oo walaaleeyo. Aniga siduu sheekh cabdullaahi sheegay, inta asaga ay uu ka yaqaanay in la eg baan ka aqaanay. Weliba waxaa ii dheeraa aniga
laba goor baan la xajiyey. Waa runtiis nin dhirfo ma ahayn. Nin wuxuu ahaa Islaam ah oo dadka u khidmeeyo oo Muslim ah oo intii Muslim laga rabay ah. Sheekha wuxuu ka tagay waxyaalo badan. Daaci buu ahaa, masaajid buu dhisaayey, shaqo diin buu ku jiray, waxyaalo badan baa soo raacay. Aabuu ahaa Ilaahay, horta waxaan ka baryay dadka uu dhalee faraha badan in Ilaahay iyagana beero. Dadkaas faraha badan intooda badan haddana wax akhris bay ku jiraan oo diini. Horta waxaan u malaynay culumaa meeshan fadhidaahe ajirka aan go'aynin buu noqonay ninkii maanta ilmahaas wax taro oo ilaa intii ay ka gudbaan waxbarashadooda ka qayb galo. Sadaqadii jaariyada ahayd diinta lagu sheegay ayay ahaani. Waxa keli aan Islaam ku nahay waxa weeye inaan wax istarno. Horta ninka Muslimka ah markuu wax sadaqaysto xoolihiisoo xalaal ah asaa wax istaray, kan qaadan asaa ka daran, wuxuu iska xoreynay naarta. Marka maanta maalintii sheekha uu dhintay ma joogin ani Garissa, aad baan u nahay. Bareeshahayga cirkuu tegey. Waxaan u nahay waxa weeye wuxuu ahaa iftiin, wuxuu ahaa buundo dadka iskaga gudbo oo dadka nabadeeyo, wuxuu ahaa daaci. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah codka annaga maqli inay la kaalmeeyo reerkaas. Ajir baa laga heli, jannaa laga heli, rillaha Ilaahay baa yaa laga heli. Marka iyaga keli wax ma tarayno, annagaa wax istarayna, annagaa iska xoreynaynaa naarta. Marka waxaan hadalka ku soo koobi, waa wax weyn ninkii Ilaahay waafajiyo, dadkaas aan wax tarno. Wadaadka waqtigiisoo dhanba wuxuu ku dhammeeyey inuu kitaab akhriyo, inuu dacwad fidiyo, inuu masaajid dhiso, inuu dugsi dhiso, masaalaxaadka ummadda. Marka ilmahaas waa in la garab istaago oo xilli iska saaro oo la gudbiyo webiga. Macnaha waxaan ku wadaa, markii ay wax bartaan dhibaato ma leh, intii ay waxbarashada ku jiraan way dhibka in loo kaalmeeyo. Aniga odayaasha gobolkan Waqooyi Bari baan ka mid ah, waxaan leeyahay culimada annada Ilaahay ha barakeeyo, Soomaalida markuu burbur ku dhacay tiirashii kaloo dhan way jabeen ilaa culimada ma ogi, asagana tiirashaasuu yuu ka mid ahaa. Marka waxaan rabnaa in siduu sheekha hore sheegay, hadal ahaan ma buuxsaa la yidhi, in ilmahaas la kaalmeeyo oo waxyaalihii sheekha soo raacay oo ku soo raacay sabab diin, masaajidii uu dhisaayey iyo waxyaalihii uu dadka u galay aan ka sifayno. Ilaahayna ha u naxariisto asaga, ilmahana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha beero, dad kheyr qabo Ilaahay ka dhigo, aabahood baa kheyr qabay. Marka waxaan hadalka ku soo gaabini, dadka Garissa, dadka North Eastern Province ee in badan aan raadiyaasha kala hadlay, min ixsaanakum aan kheyr suubino wadaadkan iyo ilmihiisa. Wadaadka uguba tegay Ilaahay u naxariista, ilmahan beesha idil ah ee tiradooda aad maqlayseen aan u gargaarno. Wasallallahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.